waxaan soo qabanaa hees cusub oo aan maarata saddex beri ka hor aan youtube kusoo geliyey oo hadda cusub runtii oo abwaan saaxiibkay amarna maaragtay abtigay oo kale waalidkay oo kale ah oo cariga ingiriiska joogay oo soo sameeyey abwaan xasan cabdullaahi xasan ganay ex danan ahaa iyo maaragtay laxanka uu soo sameeyey ustaad jini ishumi oo nairobi joogo muusigana oo ustaad subxaan iyo tume oo dalka joogo si wanaagsan magaceed markay istaa tolmoon aa la yihahdaa heeska tolmoon waa tahay daawadayaal markana waxaynu idiin ciyaaraynaa heesa tolmoon aanu dib isugu soo laabanno
طبعا طابع عاشقا